waftigani hoggaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka badda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland madana xasan maxamed cali gafaadhi ayaa kormeer ku tagay deegaanada xeebta gobolka salale ee magaalada saylac waxaana ujeedada kormeerkan shaqo ee wasiirku ku soo maray deegaano badan oo ku tirsan xeebta gobolkaasi salal uu daarnaa sidii wuxuu uga lagu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin kalluumaysatada gobolkaasi salal gaar ahaan kuwa magaalada saylac isagoo wasiirku kormeerkiisan midmid isu dul taagay goobaha loogu talagalay qaboojinta iyo hagaajinta kalluunka iyo weliba mashaariic horumarineed oo loogu talagalay kaabista adeegyada kalluumaysatadu u baahan tahay waxaana warbixino kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiinta hay-adda Fair Fishing oo iminka gacanta ku haysa xarunta baraf dhaliyaha iyo qaboojiyaha kalluunka ee magaaladaasi Saylac waxaana mas-uuliyiintaasi kula dardaarmay inay dardar geliyaan hawl socodka shaqada kalluumaysatada gobolkani Saylac ay u hayaan sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in xaruntani kaydinta iyo qaboojinta kalluunka ee magaalada Saylac maadaama ay hay-addaasi Fair Fishing muddo badan ay gacanta ku haysay ay xukuumaddu dhowaan la wareegi doonto xarumahaasi halka geesta kalena wasiirka wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda iyo xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland kulan is-xogwaraysi uu la qaatay iskaashatada kalluunka Tawakal ee gobolka Saylac isaguna kula dardaarmay inay labanlaabaan dadaalka buu yidhi loogu jiro taabagelinta qorshaha wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana waftigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland madana xasan maxamed cali gafaadhi kulan ay albaabadu u xidhan yihiin ay la yeesheen maamulka gobolka salal oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolkaasi taliyaha ciidamada badda ee gobolkaasi isduwaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysiga gobolka Saylac waxayna kulankaasi diirada ku saareen sida ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen dhammaan laamaha heer gobol heer degmo ciidanka ilaalada xeebaha gobolkani iyo sidoo kale iskaashatada kalluumaysatada gobolkani Saylac intaasi kadib waftigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane xasan maxamed cali gafaadhi oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland cali xuseen nuur iyo saraakiilsa sare oo ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha waxay kormeerkoodan ku soo mareen jasiiradda bilicda san ee sacaadadiin iyo sidoo kale ceebaada halkaasi oo ay kula kulmeen kalluumaysatada waaweyn ee iyagu haysta ruqsadda kalluumaysiga badda Soomaaliland waxayna kalluumaysatadaasi ay ka xog warrameen qaababka ay shaqo maalmeedkoodaasi u gutaan ugu dambeyntii waftigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Soomaaliland waxay safarkoodaasi uga sii aanba qaadeen deegaanada lughaya sabo wanaaga eel sheekh iyo sidoo kale bulaxaar oo dhowaan xoolo dhaqatada deegaanadaasi ay xoolihii ka marhisay duufaantii xoogga badnayd ee ka dhacday gobolka salal iyo sidoo kale awdal waxayna waftiga xoolo dhaqatada deegaanadaasi kala sheekaysteen qaababkii ay ugu shaqeeyeen kooxihii caafimaadinta xoolaha ee wasaaraddu dhowaan ay u soo dirtay deegaanadaasi iyaduna ay dadweynuhu kaga dareen celiyeen xaaladda guud ee caafimaadka xoolahooda inay waqtigani wanaagsan tahay.